in magaalada nabadgelyada ay ku shaqeeyaan dadka shacabka ah oo degmada ka noolna nabidna ka soomaan nabidna ka afuraan inteegan amni igeena difaac ka jara hoolaasna ku shaqeeya hayaan hambalyaya eed iyo eed ma hadsantiin gadaalka isin wadaan oo un wadaan dalkiin iyo dadkiin iyo dowladiin iyo shacabka reer koonfur galbeed ogyiin waana dee wal oo la hilmaami karo ma ah. Saraakiil laamo amniga qaybta ku hay kormeerka madaxweynaha mayo ku warbiyana xaaladda ciidanka iyo howlgalladii oo fuliyaayan maynayo xuseen amiin imaalan antiyon suruning difaaca dalka dadka iyo weliba diinta. Madaxweyne aad aan ugu faraxsannahay kormeerka aad nagu soo kormeertay shaqada aan wadno caasimada gumeelgaarka ah baydhabo shaqada ciidanka booliiska ay ka hayaan oo maanta aad nagu soo kormeertay aad iyo aad aan ugu faraxsannahay shaqada sidaa aan u wadno inaad nala aragtid aad iyo aad aan waana kugu soo dhoweyneynaa waxaana kugu sugnaa halka aan taagannahay rugta shantaraal ekes al amxaar ayaan taagannahay madaxweyne ku soo dhowow nahanay kororay masaajidadu hadda haafadan weli ka taale sagaal masaajid sagaalkaas masaajid dhammaantiyo ilaad makrobka la tukdo taraawi ku dhammaado sagaalkool waardee waardi guud oo shacabkeena walqobde banaankan walqobde madaas kubaad madishansa dhammaata mayla raayus shaqada oo roondooyinka oo gudaha oo dadweynaha jeefada kubaad maatan hambahaane banaanka soo mayla raas aduu ka hanka dhaagalna qahootooyinka noojara dhinaan tusaa ka dhaagala iskukaashin suubina hanka dhaagal wasiirka wasaaradda amniga gudo dowlad goboleedka soomaaliyeed ee koonfur galbeed mudane isaaq cali subak mayuse sheegay anti ciidanka iyo mudanyiin darajooyin la guddoonsiisay dhiiranaan iyonka nagata waan iyon kordhiyan howlgallada laka bacsada u argagixisada al-shabaab waa ciidamada qalabka sida waa qaybtanka shaqa badan oo anka mashquul badan oo geena shaqeeyaan hamiina shaqeeyaan oo runtii hatana xilladu ramadaan la gudi jira shaqadii oo sii lama jibaarin maynka mahadiyay dhammaan ciidamada booliiska oo baydhabo ka shaqeeyo runtii eed iyo eed ayaa macnaha maybaa mahadanku ka hayna shaqadii oo gudidaayeen siiba saraakiili iyo hamiin imaalan ha jeedaan oo ka kormeereeyaan shaqada oo iyo gudidaayeen xilliga bilo ramadaan mudane madaxweyne booliista baydhabo mase ku codsaday intii oo taliyaasha rugooyinka dalcaldin weydiiye haddii ilaahyar oo la dalacsiiy amiinge wala is intaaga inti usurutiin wali waa ahaa ini dadka reer koonfur galbeed nebed ka noolaadaan nebed ka soomaan nebed ka afuraan ilaahaya suurta geliyey waana suurta gelideen isi suurta gelideen ciidamada qalabka sida dhan ku wada shaqeeyey si gooni ah nabadgelyada magaalada wali ku shaqeeyayhin ciidanka booliiska koonfur galbeed ee qaybta gobolka baay iyo saldhigga degmada baydhabo eeda sinka hambalyaya runtii wali mudantiina abaalmarin wali mudantiina dallacsiin wali mudantiina dhiiragelin kormeerkun unu ku koyna wali haya inu un sinka dhiiragelino wala allaalay walaaga isinka shaqeeyasaan wali unu ognow eedi eedan ka faraxsano shaqadin wali fadaanee nabadgelyada iyo sugista amniga iyo inay laba jibaartaan insha allaahu sida hata ka wadaan ka badan ka wadaan walaaga abaalmarin ahna heli doontaan insha allahu eedi eedan mahadsantiin.